بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او ونكسن داود يال هلكن وجنال كينو كلنا يوتيوب كا توب توراركا وحاد كسو رواتان برامشرات كينا قضب بدا وقوة وين ايان داود يال هلكن ايدي كوغوسو قد بيدوننا وحا كمد نقون ايا وراركي وقودن بيه دقال كدالك يوكرين كسو عان ايا هدو ورار اسقلاف سن ايو سيدو كلاو معلومات كلدون ايا كسو بح ايا هلكن ايا داود يال ايدي كلاو داقي دوننا waxaan isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyay halkaas laga helayo colaadda Ukraine saddexda ra'iisul wasaare ee qatarta u bareertay ayaa daawad yaal falaaqayn ku sameyn doona in aan Ukraine ka dagaalamo baahidaanta in aan halkan ku noolaado waa qiso dhab ah oo taabanaysa shakhsi gaar ah halkan ayaana daawad yaal idinku ugu faahfaahin doona soo dhawaada halkan waa channelkeena ku leenaa YouTube ka ee tubta wararka hadii aad daawadeen nagu cusubtahay naga mid noqo oo subscribe ino sar channel ka fura gambaraalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada inu halkan ku soo bayno oo ku maasantahay daawade daawashada muqaalkana daawaneeso qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ayaa inoo gureebi kareysa daawade markana waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyay laga helayo dagaalka ka holcay dalka Ukraine madaficda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa wali sii wada duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine ku xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee 400 oo qof oo ay ku jiraan dhaqaatiir iyo bukaanno ay gacanta ku dhigeen duqa magaalada Kiev ayaa dhankiisa ku dhawaaqay bandu 35 saacadood caasimada isagoo ka digay waqti adag oo qatar ah oo caasimada ku soo fulle duqeymaha cirka ee Ruushka ayaa habeenimadii xalay ku garaacay boosteejo laga raaco tareenada dhulka hoostiisa mara iyo dhismayaal ay degan yihiin waxaana ku dhintay 4 qof ku dhawaad 29,000 oo qof ayaa u suurta gashay in ay ka qaxaan magaalooyinka go'doonsan ee ku yaala Ukraine iyagoo maraya wadooyinka bini'aadantinimo talaadadii waxaa sidaasi sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky qaar ka mid ah dadka rayidka ayaa u suurta gashay in ay ka baxaan magaalada degdegga leh ee Mariupol halkaas oo 20,000 oo qof ay ka qaxeen saacadihii la soo dhaafay iyaga oo adeegsanaya 4,000 oo baabuur ah dhanka kale la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in wadada wada xaajoodyada lala yeelanayo saraakiisha Ruushka ay sii socon doonaan Brito waxa uu intaasi ku daray ama uu yiriba waxa hubaa in meelaha qaar la isugu tanaasuli karo hadalka ka soo yiri madaxweyne Zelensky ayaa ka turjumayay sida uu uga xun yahay NATO in aysan wax talaabo qaadin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad uu ka jeediyay fadhi wadajir ah oo uu yeeshay baarlamaanka Canada ku booriyay Canada in ay wax badan ka qabato si uu dalkiisa looga difaaco Ruushka oo ku soo duulay khudbadiisa ayaa daba socotay cunaqabateen cusub oo Canada ay saartay saraakiisha Ruushka balse wuxuu ugu baaqay in ay tallaabo dheeraad ah qaadaan isagoo mar kale ka codsaday in aaga duulimaadka ka caagan lagu soo rogo Ukraine dhanka kale xogayaha guud ee NATO Jens ayaa ku dhawaaqay ama ku baaqayba shir aan caadi ahayn oo isbahaysiga ay isugu yimaadaan todobaadka soo socda 24-ka bishan inuu ku guda jirna ee Maaj si looga wada hadlo duulaanka Ruushka uu ku soo qaaday dalka Ukraine markana daawad yaal isla wararka ku gadaaman Ukraine ayaanu ku guda jirnaaye colaadda Ukraine saddexda ra'iisul wasaare ee qatarta u bareertay Ukraine ayaa ammaantay geesinimada saddex hoggaamiye oo Yurub ah oo safar dheer oo halis ah ku galay tareen oo ka yimid Poland ilaa Kiev iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan Ukraine iyadoo magaalada ay ku socdaan duqeymaha Ruushka ra'iisul wasaaraha Poland ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky fiidnimadii talaadada iyadoo bandow uu ka bilaabay caasimada dalka Ukraine ee Kiev kadib hoggaamiyaha Church ayaa u sheegay dadka reer Ukraine in aysan kaligood ahayn kooxdan ayaa ah madaxdii ugu horeysay ee reer galbeed ah oo booqday Ukraine tan iyo markii uu Ruushka duulaanka soo qaaday Petre Viala ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray waan ku faraxsanahay sida geesinimada leh
ee aad u dagaalamaysaan waan ognahay in aad sidoo kale naftayda u dagaalamaysaan ma tihiin keligin dalalkeenna ayaa idin garab taagan ayuu yidhi ama halkaasiba ku soo qoray barta uu ku leeyahay tuwirarka Matisio Borowiski oo u dhashay Poland ayaa sheegay in Yurub aysan sidaan sii ahaan doonin haddii ay lumiso Ukraine booqashadiinnu waxay muujinaysaa taageerada weyn ee aad u haysaan Ukraine madaxweynaha Ukraine ayaa sidaas u sheegay madaxda dalkiisa ku soo booqatay Ra'iisul Wasaaraha Ukraine ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in laga wada hadlay cunaqabateynta waxyeelada leh ee ka dhanka Ruushka oo ay ku jirto in Ruushka loo aqoonsado inuu yahay taageeraha argagixisada qaraxyo laga maqlay magaalada intii uu kulanku socday haddaan daawadayaal dulmar ku sameyno intii uu wadahadalka ay u socdeen waxaa gudaha Kiev laga maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay cirifka galbeed ee caasimadda midowga Yurub ayaa sheegay in siyaasiyiintan aysan wadan wax shaqo ah oo gaar ah balse madaxda ku sugan Brussels ay ka warhayeen safarkaasi sida lagu sheegay shirkii aan rasmiga ahayn ee midowga Yurub ee ka dhacay magaalada Versailles ee dalka Faransiiska todobaadkii hore wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Poland Marcin ayaa qirtay in safarka uu ahaa mid halis ah balse waxa uu sheegay in safarkaasi uu bogaadin mudan yahay wuxuuna sheegay in Ruushka ay ku wargeliyeen in booqashadu ay dhaceyso hoggaamiyasha ayaa go'aansaday in ay ku safraan tren sababtoo ah duulista diyaarad military oo Polish ah ayaa Ruushka u arki karay mid daandaansi ah oo halis ah tafatiraha idaacadda BBC-da ee Europe Katia Aler ayaa ka warantay ama markaasiba soo tabisay warar markaasi kala duwan ilaa hadda in aysan cadeyn goorta uu tareenkoodu ku laaban doono magaalada Warsaw ayaa ka mid ah macluumaadka ay soo tabisay taftiraan u shaqeysa idaacadda BBC-da madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ugu baaqay NATO in hawada dalkiisa lagu soo rogo aa ka caagan dulimaadyada balse NATO ayaa diiday Mr. Zelensky ayaa sheegay in dadka Ukraine ay hadda fahmeen in aysan ku biiri karin NATO waxaan maqalnay muddo sanado ah in albaabadu furnaayeen laakiin waxaan kaloo maqalnay in aan ku biiri karin waa run oo waa la aqoonsadaa waxaan ku faraxsanahay in dadkeennu ay bilaabeen in ay fahmaan arrintan oo ay ku markaasiba tiirsanaadaan naftooda iyo bahwadaagteenna gacanta ina siisa ayuu yiri wixii warar ah oo daawadayaal ku soo kordha dagaalka koolcayay Ukraine halkan ayaa kaga bogan doontaan halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa saacadba ka saacad xogta saxda ah ee ku gadaaman dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Raashka ee ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine sida magaalada caasimadda ee Kiev magaalada Kharkiv la yiraahdo iyo sidoo kaleba magaalada Mariupol iyo Kherson iyo magaalooyin kale oo halkaasi ku yaala hadii aad daawadeen muuqaalkan daawatay oo inala joogtay ilaa dhamaadkiisa waxaan ka codsanayaa inaad la gareyso oo si share gareyso si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawaday waxa inoogu reebi karaysa aragtidaada Saliimka qaybta hoose hadii aad inoogu reebto aragtidaadana ha ka hilmaamin channelka in aad subscribe ino saarto oo aad furato gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku soo baahino waa ku mahadsantahay daawadee daawashada muuqaalkan aad daawatay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal intaynu dib isugu kulmi doonana sidaasi nabadgelyo.